waa maxsanta sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaanahay gabar guurdoon ah, maxaa la iga baahan yahay ka hor intaanan guursan, ka hor maxaa la iga baahan yahay inaan la imaado, aqalgalka kadibse maxaa la iga baahan yahay? bismillah, horta guurku waa shay sunaa, waa shay mashruuca, waa shay rabbi subxaanahu watacaala inagu booriyey oo sunnada nabigana ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Waa shay maaragtay sunanu lambiya ama ambiyada hore wadooyinkoodii ah, waa lagada arsalnaa maaragtay min qablika rusulan ilaa min qablika wajacalna lahum aswaajan wadhuriya, aswaajan wadhuriya fi suurati racad. Rabbi subxaanahu watacaala waa kii nabi maxamed ku lahaa rusul baan hortaa diray, marka haweeniyo ilmayna lahaayeen, marka waa sunanu lambiya, wadooyinkii ambiyadii hore ay ku dhaqmi jireen. ma aha guurku maaragtay shay iska caada ma ah, waa shay cibaada ah. Qur-aankeena wax badan baa guurka iyo sida uu yahay lagaga hadlay, ama xagga faa'iidada ha noqoto, ama xagga sharciga ha noqoto, ama xagga dhinaca inta loo ogolyahay ninku inuu guursado ha noqoto, ama dalaaqi iyo kulka khilaaf yimaado ha noqdo. Marka adiga guurka iyo reer la dhiso, wax badan baa qur-aankeena maaragtay kariimka ah rabbi subxaanahu watacaala hadalkiisii ah uu ilaahay ku soo celceliyay oo kaga hadlay meelo badan. ama gabadhaas tiri maxaa la iga rabaa intaanan guursanin ka hor, saan sheegnayna guurku uu faa'iidooyin leeyahay. nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ilbaa falyatazawaj, ruuxi kari kara inuu guursado ha guursado. nabigu calayhi salaatu wasalaam, raggii haweenba guurka waa laga rabaa, ragga keliya ma aha, haweenkuna waa inay guursadaan, ragguna uu guursado. maxaa yeelay ilaa qur-aanka waa kigu lahaa, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. macnaha waxa weyaan aayadaha ama calaamadaha waaweyn rabbi subxaana watacala waxdaaniyadiisa kelinimadiisa ku tusinaya waxaa ka mid a inuu allah subxaana watacaala uu innaga ragga ah inoo abuuray wax inala midu haweenkii ah, welibana aadam feedhiis ayaa xawo laga abuuray, xawadii ugu horreysa haween ayaa aadam maaratay feedhiisa laga soo saaro laga soo abuuray. faa'iidadu marka maxay tahay? litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma, deganaashaa meeshaa ka imaanaya. oo ninku markuu reer yeesho waa degahaya, gabadhu markay reer yeelato waa degaysa. mawada iyo isjacayl iyo naxariis baa dhexdooda imaanaya. wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, guryihiina meelad ku degtaan oo ku xasishaan iyo rabbi subxaanahu watacaala inooga dhigay. sidaas daraaddeed guurku waa shay maaragtay mashruuca madluuba oo sunna ama waajib noqon kara bacd alaxyaan, ma waxyaalaha qaarkood laga yaaboba inuu waajib noqdo, ruux naftiisa zina uga baqa inuu guursado waajib ayay ku noqonaysaa. ayib marka laakiin guurka rag iyo haween waa isku mid. ruuxu markuu guursanayo maxaa looga baahan yahay? kow waxaa looga baahan yahay qofka gabadhaas ay guursanayso inuu ruux yahay muslim, ruux diin leh, ruux akhlaaq leh, ruux dabeeca wanaagsan leh, ruux ilaahiisa ka baqaya subxaanahu watacaala. ninka ay guursanayso midka waa inuu yahay, waa inayna maal u raacin, waa inayna sharaf iyo qiimo kale u raacin, waa inayna wax kale u raacine, waa inay diinta alla u raacin subxaanahu watacaala. maxaa yeelay ilaah subxaana watacala wuxuu yihi ina akramakum cinda allaahi atqaakum, alla agtiisa ruuxa idinku sharaf iyo qiimo badan, idinku fiican, waa kan idinku cabsi badan. marka ninka aada guursanaysa ha noqdo nin ilaahay ka baqaya subxaana watacaala, nin ilaahay awaamirtiisa qaadanaya, nin ilaahay wixii uu ka reebay ka reebtoomayo ka tegaya ha noqdo. mooyeene kanaan iska jeclaaday laga yaabo noocu yahayba aada ka carar, xataa labiskiisa aada ka carareyso, laga yaabo timahaas uu xiranayo ama dharka uu qabo inuu gaalo isu ekaysiinayo, ama ma ahe aada ugu xiranayso xoolo, xoolaha maaragtay mooyeene wax kale usii dheerna aysan jirin oo kugu kordhinayo xagga diintii, xagga akhlaaqdii, xagga dulqaadkii, xagga tacliintii, wax uu kugu tarayaba aysan jirin. laga yaabo haddaad maal ugu xilatay waa mushkilo inteeda leeg. marka maal ha ugu xilanin, jah iyo sharaf kalena ha ugu xilan, ee ugu xilan ninka aada guursanayso inuu yahay nin ilaahay ka baqaya subxaana watacaala oo mu'mina oo muslima. walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuhu, markuu idiin yimaado oo gabadhihiina uu idinka soo doono nin diintiisii akhlaaqdiisii aada raalli ka tihiin, fiiri labada shardi, waa ruuxi waa inuu muslim yahay oo diintiisi raalli laga yahay, akhlaaqdiisana waa in maaragtay raalli laga yahay oo nin xuna saaqida uusan ahayn. markaad ninkaa aragtaan oo gabadha uu idinka soo doono u guuriya, xoolo laguma xidhin, madaxtinimana kalean laguma xidhin, shahaadooyin iyo wax kale inuu wata laguma xidhin, labadaasaa lagu xidhin. marka gabadh yahay waxaanu ku leenahay haddii aada guurdoon tahay oo maaragtay aada sidaa rabto sidii wanaagsaneed, waxa weeyaan ninka aada guursanayso akhlaaq iyo diin iyo dhaqan u raac, ha u raacin wax kale, maal iyo wax kale ha u raacin, adduunyadu way iska baaba'aysa. waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ninka aada guursanayso zaaniyuusan ahaanin, nin zinaysto zino ku dhaca
وساقد وصعدان يسان نقوني الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة ما أعرف فيه الزاني إله الله سبحانه وتعالى الروح الزاني قاه دلقى ساقد قاه ما قرصد إلا مذي ساقه كالو الزانية ذا موين أما قال موين والزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين تتك مؤمنين تقه أما قبلها مؤمنات قاه إن إمارة قبل مؤمن ضعف في فضل أورسون إن لو قوريو نين زاني أو حن مضى بنانا وماشي قمي ترتو سداسو كان نينك أورسون مؤمن كا إنو ناك زاني هذا أو ساقي هذا قورسون ماشي قمي ترتو ما أنت مرك أدونكو وحبا ذنبا إسبدالي داتكو وإسبدالين لغا كيبا حلاوي زيني ذي باب بضاتي سيارة بضنبا الله قول عحيا مرك قبل يهدد قورسون إسانا نين كان عن رواء كان على اليريا كان فلان هديهن روح أسطوران ومثلا أن مارتي زيني حمان أنا قونين وما ركتي غير كيسة كو كافتو مهيا ومريق إيسا قدما كلا قونين إلا قور حلالة ومرين كاس هنغض نكا تقور سانيس نكا تقور سانيس كا هنغض وحكا لو ماشي كتيرا نكا أي قبل قور سانيس إنو يها على الأقل إنو حن فهم يوم تعلم حن قرم حي حق دين تقوان شاكنا لين عي كلا هدو حكا قدر صفي عاد محايا يا لي روحا وروحا سقنعين كرتان وقفا ولو هذا كرتان وقفا وحسو شيء كرتان لكن روح هدو جاهل يعني ودينتي علي حقوق دي سيبه جاهل كيه اما ادنيدي ما ادري وخي لو غنوا حبك غرانين ساس كو قنعنسان اسغانا ملها ساد كو هلدسان ساس كو قنعسان ملها marka ma aragtay taana waa inaad iyadana ilaalisa oo madal xaqta calaantii siiyo iyadana aad ilaalisa waa in ma aragtay sidoo kale aad ilaalisa oo maanta waxa iska badan telefoonki iyo wixii la qorayay oo ninka waan jecelay dawarta waan iska ilaalisa waa inaad iska ilaalisa adiga muhiimad wax weyn hadalku waa farabadan yahay dib loo raacana oo dheeraanaya waxa weeyaan gabdhaha guurdoonka iyo weelasha guurdoonka labadaba diin hal isu raaco akhlaaq iyo wanaag hal isu xisho dhaqan xumo kale ayaa ma aragtay iyo wax kale ayaa la isu xilanin iyo maal toona ee xagga diinta hal isu xisho ama hadii midalan ma aragtay guurku u dhaco taa xuquuqdi kale ay maanaysa wax xuquuq gooni oo dheer xuquuq reernimada oo ninkaagii aad ciitaankiisii gurigaagii saad maamulanahay hooyonimo isugu diyaarin lahayd waa wax iyada mid lagaaga baahan yahay oo mowduuc iska dheer marka intaas aan ku soo koobi lahaa inkastoo waqtigu iska kooban yahay su'aashana jawaabahaadu aad u dhaadheer yihiin wax badan aan ka tagay laakiin waxaan ku soo khulaaseen midii horena sidaas midda dambana markaad guri gasho wixii xuquuq aad leedahay ina baro wixii xuquuq ay lagu leeyahay ina baro kitaabka iyo sunnada nabiga ka baro iyo culimada islaamka wallahu aalam waxa sadan sheekh su'aalkan wuxuu leeyahay waxaan ahay qof ku dhashay qurbaha diinta islaamka waxba kama aqaano islaamna waanahay wixii khalad ah ee sameeyay intii aan jahliga ka ahaa in aqoonta lahayn in wax dambi ma iga sugan yahay hadda samaxay la gudbo bismillaah alxamdulillaah salaatu wassalaamu calaa nabiyina muhammad sallallahu alayhi wasallam sideedaba ruuxa ma aragtay muslimka ah oo hadda ruuxa hadlay isu sheegay wuxuu leeyahay ruux muslimaan ahay meelahaas ma aragtay dibadahana waan ku dhashay marka qofka haduu muslim ba yahay isaguna uu qaangaar yahay haduu yaryahay waalidkiisa mas-uuliyaddiisa saaranta in diinta u baro oo uu kula dadaalo oo haduu isagu garanayana u baro haddii kalena lacagtii iyo wixii lagu bari lahaa uu ka bixiyo uu geeyo meelihii tacliinta diinta uu ku baranayo maxaa xalaal maxaa xaraan maxaa waajib ku ah maxaan waajib ku ahayn in la kala baro weyo ilmahaaga adigu aad barto iyo tawxiidka allahna ugu horeeyo haddii laakiin qofku uu maaragtay uu xumaan ku dhaco hadda xumaanta waa loo haystaa gaal islaamba wixii uu sameeyey waa loo haystaa waa loo haystaa ma loo cudiri mise looma cudirhayo masalada waa masalo kale waxaan u maleya xilliga maanta aan joogno dadka loo cudiraya waa yaryahay sababta waxa weyaan hadda ruuxaas isuu tilmaamayo waddamadaas hadda ule waan ku dhashay oo waddamo tifiyadii iyo cajaladii iyo dadka muslimiinta taga aada u fara badan yihiin oo hadduusan ruuxu waxbaraba uusan helin wuxuu ka baran karaa waxyaalaha miidiyagii iyo maaragtay warfaafintii iyo isgaadhsiintii yuuba ka baran karaaba marka haddii laakiin adambi ku dhacdo waxaa lagu haystaa dembiga waa lagu haystaa dembiga waa lagu haystaa nooc doonaba ha noqdee hadaan alla kaa dhaafin subxaana wa tacaala ilaahay maana kaa dhaafi kara laakiin waxaa wax weyn ah ruux su-aashiisana ka muuqata hadduu qofku intuu xumaan ku dhaco toobad keen waa wax aada u weyn waay ilaahna qur-aanka wuxuu ku leyay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah in allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuur raxiim addoomahaygi naftooda ku xadgudbayo ha quusanino ilahay naxariistiisa ha ka quusanino dembigaa intuu doonaba ha leekaa shirki iyo gaalnimo ugu weyn dembi shirki iyo gaalnimo ayaa ugu weyn haddii laakiin uu ruuxu ka soo noqdo ilahay usoo noqdo ilahay waa ka dhaafaya qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf dadkii gaalada ahaa waxaa leeyahay haddaad islaamnimadii soo gashaan ood soo noqotaan wixii hore waa laydinka dhaafaya dembi ah
marka islaanimada dembiga horey baabaysaa, toobada ruux dembiga horey ka dhaaftaa, wanaag iyo xasanaadka oo la sameeyey dembigii baa lagu dhaafaa. Marka haddiiba aad toobad keentay, insha allahu ilaahay uu kaa dhaafahayaa, toobad dhabaha lagaa helo, toobad dhabaha lagaa helo. Marka dembigii uu kaa dhacay waa lagu qorhayaa, maadaama ruux mukalafata oo qaangaarata ilaahayna kitaab qur-aan soo deji, nabi maxamedna uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, nabi maxamedna saxaabadiisa ay ka soo xambaareen, saxaabadiina ay dadkii ka dambeeyay ka soo xambaareen, oo sidii loo soo waday innaga maanta layna soo gaadhsiiyey, oo meeshaad furtaba aad kitaabkii qur-aanka ku arkayso, oo laga yaababa warqadaba inaad u baahnayn ee mobaylka iyo telefoonka yareed wadato aad ka helayso kitaabkii qur-aanka iyo wacdigii iyo wixii oo dhan, haddaadaa lagaa rabaa saad waxu baran lahayd. Marka waxa weyaan ma aragtay, laakiin sidaad sheegayso dembi haddaad ku dhacday tawbaa kuu furan. Toobadana shuruudeeda waxa weyaan dembigiina faraha ka qaado, wixii hore aad samaysay inaad ka nidaamooto, mar dambena aad goosato inaadan u noqonin, xuquuq bini aadam hadduu ahaana aad iska celiso ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahayna waa kaa dhaafaya subxaana wa tacaala, su nabi waxa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, toobada dembiga waa lagu dhaafaa, islaanimadana dembiga waa lagu dhaafaa. Ilaahay qur-aanka ku kule ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada wa inii lagafaarun liman taaba, ninkeeda aad waxay ahayd wa inii lagafaarun, ilaah wuxuu le anigu waxaan u dhaafahayaa, liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada, ruuxii toobad la yimaada oo iimaan la yimaada oo camalka wanaagsan sameeya haddana saab ku hanuuna waa lu dhaafahayaa bil rabbi subxaana wa tacaala. Toobada shuruudeeda ayadu tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan ilaahay u toobad keeno, ilaahay usoo noqo, dembigaaga horaan rabbi subxaana wa tacaala, daadan garan jahal uu kuu geeyo lagu cudurayana waa shay kale oo maaragtay hadda tafaasiil kama hayno, oo ruux hadda lala hadlaya oo hor fadhiya ma tihid, waa su-aal kooban. Haddii marka aan lagu cudurayn, haddii lagu cudurayaba toobada kuu furan, wallahu aclam.